وفتيغو هوغامني مدحوينها جمهوريادة سومال لان مدانة موسى بيحي عبدي ومالنتي سدحادكو سوغان دالك جمهوريادة جبوتي ايامان تابوغ دي لبحر ومودو كلا تلاكومتا جبوتي يحارون تترينة دي دالك جبوتي وحا وفتيغاني مدحوينها سومال لان كرمير كاسيكوه اللي وزيرة دا وسارة دا حنانا دحولا بيره بيها قاديد كي يرففين دي دالك جبوتي ايا مسوليين كلاي waxana waftiga madaxweynaha xarumaha ay booqashada ku tageen ku soo dhaweeyay madaxda iyo shaqaalaha kala duwan ee goobahaasi ku sugnaa ugu dambeyntii madaxweynuhu waxa uu saxay buuga lagu qoro madaxda soo booqatay xarunta Telecom Djibouti iyadoo mas'uuliyiinta xaruntuna madaxweynaha ay gudoonsiyeen hadiyad ka kooban astaanta qaranka iyo hidaha Djibouti madaxweynaha ayaa kormeerka difaafaynka bixiyay waxyaabaha cajab geliya iyo kormeerkiisani marka maalmahan way yiriina sheekh saabe waxay in ka badan ilaashan da kala bogan maay gacal kala raadinay laba dalo dad badan kala waxay waayo dad isku mid ah oo walaalaha amriyaha shimal saddex maalmood iyo afar ayay ka badan waana la isu soo noqon doonaa ilaashalay waxa ilaahay mahadiyay inaynu arkaynay horumarka uu sameynayo dalka Djibouti waxaana la hubaa dhowr waxyaalood oo horumarka ay gaar u leeyihiin sida aan shalayba sheegay dad kale ciibdi fishing code wuxuu siiyay oo ku dhireedeen iyaga oo dal ahaan iyo dad ahaan dalalka Afrika ugu dal yar ah inay haddana u adeegan Afrika oo dhan kuwa gasiiradaha booye qaarada Afrika gudaha ku yaal konton dal ka badan inuu fishing code siiyay inay xidha yeeshaan baabtay way u adeegan taana waxay ku gaareen waa nabada iyo deganaanshaha waa qof degan oo nabad ku saaxiib soo toosay ayuu ma afkari karaa wax halkan marka tusaale uu noqonaysa afrikada inteeda kale ee wareersan wari qoriga la carabaysa ama is haysata iyada oo gaajoonaysa programyada ay sameeyeen way dhaafeen in iyagoo qura ahaato shalay waxaan aragnay programkii goobta suuqa xorta oo ku talagalay ilaa Congo ilaa Garcia ay wadaaga maantana waxaan u aragnay qoladii isgaarsiinta telefoonada oo ah iyagoo halka ay ku yaraa dalka ugu badan yaalaan xarko international iyo regional ba oo doonayaan in qodob marka xaruntii hab meel telefoon loo dhamay waana gaarayno dad dal kale wax dheereeya marka hadii halkan yaalaan in kii kale uu da xarig isaguna ilaa waan dhigayaa oo isku iriyadaan way ka dheereeyeen ba way kana diyaar marka hadda daba orodo war xagani laakiin waxa weey hortaawaan meel uu sii diirsaday walkayga marka ahlo wasaal ila shaqeyso imka waxay nuunay tareenkii oo casri ah ana waxaan qarmi daraa casir joogo caanaha kareena markuu dir dhabanayaa dadka joogo dhabni waliba alaab saara kala boodo oo magaalo dhan baad dirbaagtay ahaan jirto ku tulaalay waxa kale mid casri ah oo 12 saacadood ilaa soo soconayo speed oo dheeranaya mara de in badan laba laabka inta ku xogay garan maayo intaas oo milyoona sanadkii jiidee oo ugu tala galay intuu adi soo shaqeeyo boqolkii Itoobiyaan ka haddana soo toodaan galo oo siiso waa anaga de talo ugu dhaliyay inaan gunti ka kacno nimanka la tartano ayaan meeshaan noqonayna.